السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي ويبا أرغاسي إن سياسة الصومالية إن وليهو بضان اسكو بدلين ما الموغي هاد الله هدافي أما أسبوعي هاد أسبوع ما هادو نكو جرنوبة تاسي أو إيه ويبوا مدحدي أو دولدة صومالية وهو مارني اسقوب قبسشو حلكي أو لكو قادي لانكي لأه رأي وحيز الوزاري صومالية خيري een kulankii oo iyo kulmeen ee meel ahay oo baarlamaanka Soomaaliya oo degdeg ahay iyo xilkoonku xayuubiyeen khayra iyo madaxweynaha oo farmaajo usun u ogolaaday waxa way marna xilkii oo lagu qaaday golaha shacabka iyo ku qaadeen khayra iyo een warkii oo saasari azilaa isazilaadi oo in sheeg ada oo ka dhawaaqi ee laakiin la ahay way buu farmaajo runtii way buu hadii aad fiirdo in wadanka Soomaaliya uu sodonba way galeen in xaalad oo murugo leh xaalad oo khalkhal ah wadanku oo hor dhaanhan aafeyeen colaado qabiileed colaado siyaasadeed dhaqaale xumo abaaro iyo cudurro fara badan daadad duufaano fatahaadi wadankan usub li circiiraha intaas dhibaato ah dhaqaale la'aanta caafimaad darrada li circiiraha iyo weerargaas way buu siyaasiyiinta Soomaaliya iyo hankuwin iyo hankinga oo golaha shacabka iyo dadku leeyahay xil dhibaane iyo madaxduun oo in sheeg ad oo maamul goboladeed leeyahay kulusha way buu weerargaas ahay jahwareer runtii intii ka dhig marka weerargaas sidii sanan ka dambayti een la kun la raway buu farmaajo madaxweynaha wadanka inuu isku hayo la kun la raway buu khayre isoo intii uu sahay way buu la kun oo reesal wasaaraha ku ee wadanka runti way buu sidii sanan iyo wada jiraa shaqeeyeen sidii sanan iyo dheeraadkaas iyo wada shaqeeyeen way dadka maleeyeen way buu dad oo in sheeg ada ee daacad iska ahoo in sheeg ad wadankii kulisha way buu wada halgamaayaan oo wadanka meel fayla deersii doonan iyo kulisha leen malayay laakiin way ba aragaasay way buu antii kulisha anis gabnaayeen aragaas laakiin waliyaabo badan oo iyo kusimnaayeen oo ceebaal oo iyo lahayeen jirta way kusimnaayeen lamaadi oo way buu in sheeg ad aburinta shicibka Soomaaliyeed iyo kusimnaayeen qaladaad aad iyo aad iyo aad un wiinga wadanka ku galay lamaadiyooba laakiin geeku way aragaas way buu markii uu xilka ku qaaday ee lan kun la raaw khayra dad badan oo leeyin way buu lankii khayraha way buu lam oo muwaadin oho wadani oho in sheeg ad ee wadanka walbadan han qobadi dadka doodo aragaas laakiin runta hoob aan seen sheeg way ba jirteen khayre way buu wadankun dhibaato xoog badan aan jeesidi oo la hankoobo korna guud ahaan wadanka Soomaali oo dhanko usoo markaasna way buu garab ku haysta lankii la raaway way buu farmaajay lamaadi oo way buu heliiska hayn way buu mudun dhibaatadii heliiska hayn haddii way buu dhibaatooyinkii oo jeesideen runtii haddii uu way buu wal ku sheegno weerargaasay way buu oo si oo la taabado qoradin oo aan ku sheegno oo ma ku bilaaw waxa way maarnay in waqtigii oo linkii qalbi dhagax la iraay lankaas oo waxa way maarnay lan muwaadin Soomaaliyeed ah higa harroogi ama inta harroogi lan muwaadin Soomaaliyeed ah waliyo kasuubiyan lamaadi oo buu ogtiin laakiin lanka oo dawladda haysatay oo in oo amniga haysatay in uu khayraha in ogtiin laakiin lanka oo saaxib ka lahay oo dulmada heliiska ka lahay inuu buu farmaajo lankaas oo waxa way maarnay dad oo in sheeg ada in la raway buu Ethiopia inta garanti lingili oo libin walaal kale oo dulmada kale oo yoga dimuqraadiyada walaal dimuqraadiyada linka saw yoga waxa ku horjeedan xurriyatul qowl iyo go'ko horjeedan ya way dhibaato xoog badan jeesideenaha lan kun oo xisbiga wada jir leeyo oo la raway buu Cabdi Cabdiraxmaan Cabdishakur la raw lankaas way buu si toos ah weerareen lankaas oo dad oo in sheegada in oo security hay meel intii la ka dildilay
وصن حبسل لين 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 ملقي يارجاس لما هذيون هليسة كهين لان كمال على سفليان ويبوا خيرها أو ديمقراطية أو بالآدم كهرجيد إيو هيومان رايتس كبا حقوق الآدم كهرجيد ويكلا إديس الكويرري لما أو مواطن إيه أو سنت إيه لأهراو عبد قيدي ذا حاف إديس الكويرري تاسن ويبا كوميد أتاوي بوا ديمقراطية ويرر كيلكو قاضي أو لما هذيو بوك قاضي أو ويلي ويبا برنامج كاس أسفولي لما كون لأهراو يبوا حسن علي خير لأهراو رئيس الوزارة تن كلا أو ويبوا أو مرغد له أو لما هذيو بهليس كهاين ولكن أمنيك ودنك هاي سدونا وصهاي خيرا وهاي تهي إن مؤامرات كي لكسوبي الميل رايوس إن هيرشافيلة لانكي لا أرجع لأصاب لأوكالة دباتة دي لينجيس دي هيرشافيلة أكتين إس دي مليون كسار ويكالا ويبوا مهلمان تأه ودد قف كست أو صومالي جيك مركيوس الدهو أو حقادو ولمدن قف جيك حقوق الآدمها صديقك حد جذبين ويبواد لنكست أصلا مالك لكن هلما من أمي هلما أنت ويبواها دبعت ذي أيو إن جيس دين لما ذكون إتم إسيدي لما ذكون إتم إسيدي وقت داس أو حوالي مرن إن حلقي أو دورش ذي أو إن شيء هذا كافر قلبيت وقت داس أو كي يدنا يتو حوالي مرن دولتي هو شريف حسن جابياي إن ملية ذكو بحاسي ولا فضاي إن للدور ذا حوالي مرن مدحوين عصب كفر قلبين مؤامرات اللي ينديكي لم أمو شرح إيه أو دنبئن لهاين أمو واضن إيه أو اللي روحه مرنا شيخ مختار روو أو منصور تاسنو يكو بيد أتاوي بواها كوحد قذب كوحاوي مرنا حقوق الآدمها كوحد قذب كوحاوي سياسيين ودنكم بواه لنكاس أو حاوي مرنا مختار روو اللي روو انتيو حقوبة دين أو فرماجينو كدنبوي إيدا شي كدنبوي اللي حق آدوي بواه حمر الكهيري إلا يهدين هيري أو محكمة الله صار أو تاسنو أوك إسل أوكيل لما ذيوب أو حوال مارني خيامة كهليين وفرماجي إيو خير لنك اللي إرو إسل مركز أي لحسوقي داد إيد إيد انتربادن أو والبقن قلبسن أو شعب أو مظاهرادين سن نبت إيك مظاهرادين أو بلد شروقن يو حوال مارني يا حباد للبلي يا ميلي لك اللي إلا يهدين مكتيو لنشيق مالي إلا هدنا حوا مرن ميلو كدم بيوم عليه. إيو إسلام مركز أو يوم ميلي شينين لا يو وذن حب شعبك لك ما قوني ديمقراطية دي أو شعبك أو حوا مرن إن دتك أو حوا مرن مجور سايلنس دتك بديس ولا صفضاي وحوا مرن إن ميلي إن شيء إن أو اللي دقن سنة قف حب لك شيني حبنا لك ساري مراس لانكاس أو مجاش إلا روي بو نانستيس لفت غرين لا رو. ولكن يوك حد جذبين تكون ويكمد إيه هم مثلاً ويبواها وضنك ويلي تد أو إن شيء هذا الصحفيين اللي تد بدن أو الصحفيين أو موادنين أو إن شيء هذا وضنك إن شقيا صومالي إن شقيا يعني يا وحوي مارني دباتلي إن جيسدي إيد تد بدن أو شعبة دباتلي إن جيسدي مركز تاس هذا جذبته دولتي نفترج يا وين كسب يعني إن شاء الله وير كقادم تكون دولتي نفترج يقول دولة يا هذين دولتي وير كقادم دولتي وير كقادم مركان الله وين بكم إيه لكن لارو وين بوا جواري أو هاي قدوميه برلمان كهاي قلنا شعبك قدومي جواري لبعت ذي الكسب وين بوا قف موك ملأ حق دري مليم كساري dibko in sheeg ada oo ciidamada oo in sheeg ada oo amniga ilaaliyaan oo muqdisho ruu oo khayro ku amar qaadan ee wasiirada isku amar qaadan isla markaasna aw ee farmaajo ya jawaari meelin ku qaadi mar adal ku qaadi jawaari wala dibaatay in jaysidi qof kasta oo Soomaali ku warhaal ku warhaal tii asablan isin sheeg way kala dad kun weerarka qaadana way buuha dastuurki Soomaali indexna oo weerarka qaadan lamadun qof دستور که سومالی اصول بیلاو کی های کون نمایستر ناین های نه یا وشینه نه قضابض اک قرم دستور که سومالیه قضاب کمیت و حوا مرنه این یو واب ان رهان ولی فضاین یو کسوب بیایم ولی فضاین یو کترایم ولی فضاین یو کدرس دایم معناه از او اه داد او دولیگ ولی او دولت شعب کمرکیلا کتابو دولت دی فدیش میلی هایی او ورن کقادن
يوغو مركز استعماليا دادكم او حوال مارنة فورين فورس كاللي او انشيغد اجانبت او انشيغد مثلا ام ايتوبيان لهادين ام كلا ام اسوم لهادين اذ عيدمودن او انشيغد او انترنشنال كوميونيتي هادرتي ان سومالي والكو قبضان نبت كليد والكو قبضان لفضاي دادكاسا اذ اكسدايا والكاست او والاقي او فضايا شعب كنتيو كمقونيان أنا لو كون اللي هو مرنة إن خير أو اللي لو فيلي هاي هو مرنة إن إن شاء الله رئيس الوزراء فيلي هاي اللي إيوه إذا شيء أو فرماجة ولا ما داس أو إيه لما قف أو هو مرنة كهلي دي هو مرنة أنتي وربي باتي يعني شعب كصوماليات مركزتي وروجا إيه مثلا ويا رجاسة ويا بواها إيه مركي أحمد مذو وهو مرنة وقت شيء لما دي إيوه صدور شو سوبي مر لما تميلين أسك أسك لما قاعد أم كان اسمه قاعد ولي فداسة ده ميلي مركب فرماجة يو خيره وين فداين إن يو حوق استعمالهم لبعض تدي أو يو إن جيس ذين محاوي مارن الشعب ككنول قبل كجدة والأوجاي لما هين حصول لبعض تدي إلا إحدى دررت أنت مركب مركب ميل روك تجيك ككوفر قلبت أهانهم ono way buuha en way hadda madaxweyne meel la ku leeyahay la ku leeyahay in sheed lafta garan meel la ku leeyahay way aragaysan waqtiyadi lankii oo meel la sheendhay oo lafta garan hayo sun usul way buuha markii oo in sheed ada kala guurku ha dhawaadi way iska day way buu lanka khayr la raaw in usul nagadu widaay taasa us qalbishay gali in waxa way marne farmaajo meel ku baha doono oo khayr meeli madaxweyne nagada doono saas tartiib way buu tartiib tartiib wayan ku fogaaday farmaajahan ku fogaaday usoo farmaajo oo fadaay extension of 2 years lamsin in liin kordhiyo fadahayo ama ilaa hadda fadahay walaal isku ku horkood usii khayrinaya adba midalan oo eh maamul goboleedyadi sidii dhonyin way ku way ku horjeesdeen way buu siyaasadu farmaajo ku dir ak horjeesdeen oo eh extension cast oo 2 years ka horjeesdeen oo wala farmaajo fadaw oo eh one man one vote ka hadaba lan kun farmaajo lan kun khayr la raaw usul wadaayshay oo farmaajahay intaas qalad ay hasl galay intaas dhibaato ay hasl galay ya way faday usul way buu in usul khiyaamay way buu farmaajo oo usul sumad usul kusubsado madaxda maamul goboleedyada soo baray way buu xildhibaano aan ka xulam soo soo buu madaxweynna ma iska sharaxo meel linka doorshay dadka marka biyo hoostay oo soo arayna lamaadi oo baa ee biyo hoostay oo soo arayna lamaadi oo khiyaanada bilaabka keliya hoost biyo hoostay oo soo arayna markaas farmaajo oo ka baaqay maxamar in iska kooy taasisana ku lixin tim laakiin maamul goboleedyada iyo diideen marka dambana qasabna gati in waxa way marne in meel waxa marku baxsan intii la qabado shirki oo leey ku dhawaa waxa way marne in meel ay raayso doorashada 2022 khayrna isla markii way ka dhawaaqay in us jeeli waqtiga leey ka tala galay doorashada 2022 madaxweynaha ka doono Soomaaliya 2022 sidii leey ka tala galay intii eedan dhido taaso isku biiditsnay lan kun leero farmaajo laakiin markii la kashiray markii dhawso maray la kashiray oo farmaajo oo kood eh maamul goboleedyadana oo dhawso maray seedi lan kun leero farmaajo oo soo injeerayna ya caalam ka dadkun oo deeq bixiyaasha la eraw oo international community ga oo soo isku gada oo isku dhikaw lan oo in sheegada nabadoon oo soo isku dhikaw meel dhawso maray tii seedi laakiin walaas aan seedahay way buu deeqday ilaa kooyni caalamkan istus intii madaxweynna badoomadaatay laakiin way baad dareen dirif oo eh maamul goboleedyada dhan heliyeen khayri way buu kulkun way buu galanta koo ka dhigay aad walba ma hayto dirif aan meel ka seedi marka laakiin marka way buu wadaay ka inahay oo madaxweynaha nin hay way baa la hirdeeyay in la kun khayr la yaraa la hirdeeyay us oo hilmaami in us roobo dartiis liin hiri us oohil maami in xildhibaan dartiis liin diri oo cabdi shakuur la eraay us oohil maami dadkii oo mudaaharaadeen oo meel kale ilaa 15 us oohil maami
oo hadduu safado khayra meeli inuu sakahay dad kale andil dad kale in hilir is ofado ya khayra li hilir laakiin maydi shirki markii dhamaaday farmaajo xamara ka nagaday la taliyaal li farmaajo oo meel ruug la taliyaal shee la taladay weel ari way boolan kun khayra la era way booha ee ku qaada gar xirka okay xilbanadii ali weeri gudoonka baarlamaanka ali weeri isla habeenimo way boogol ku dhamaaysadii lan kun era mursal iyo xilbanadii way go'aan ka deere way boo muamarad in la soo biyo oo khayr meel lagu qabaa tiin walka guuleysay markii tiin la guuleysay lafta garee oo iska halayay markii sheekadu waa toomar lafta garee oo iska halayay way boo khayri madaxweyne nagada doonay ku dheero farmaajo oo lahay markaa ya khayri aad meel lagu qabaa lan kun farmaajo la raaw markaa hada walaa safadaha markaa way boo aha meele raay in sheekh ad lankun oo lafta gareen raas isu ku taxalluso lahay macnaa shariyad isma ah walaagi oo in hadarari iyo tufshay ama geed ka ba ama laantis wal isla gameel reway buu walaagi oo raacsanaay in sheekh ad in sheekh ad in khayre ii walaa dhan waxa way marnay isla gamo taas dartay way ku yaa waxa way marnay lankun la raaw marka in sheekh ad lafta gareen halluga ka teegan tii kan way boo jaa waxa way dhamaatay marka waqti dhow ergaasana way boo lafta gareen oo meel waxa way marreen loo qaaday sababtu way boo usub shalay way meel leen ku qaaday Sharif Xasan leen ku qaaday farmaajo oo Sharif Xasan naftir ee boo adeegsadi iyo khayr boo adeegsaday Sharif Xasan tii ka soo biisan boo ogaatay us oo waqti shay maalmo ku yirsan oo usub hata has sharxi oo fadaw madaxweyne intii isku noqdo koofur galbeed iyo way boo wel arayay hadii barri meelo aad roobto boqol kireeb marka uuna marka digil imir flowayb waa Sharif Xasan saasalin buri lan kun saasal ka sheeni siyaasadda jaha wareersanta marka dadka marka way ba hada uuna ka fikirahay marka inta ku tirsan hadoon siyaasadda inta in jeed mayla soo biidon digil imir flowayb fadhay farmaajo kii way laakin geey ka way buu markaa aan fiirto farmaajo way ka adoo ka way buu in shaqada laakin la raay khayr iyo walaal yahay la hal maal hadii taas dhidho markaa mesela hadii taas dhidho way buu lamadoon qof un adoo ka ino lamadoo ba adoo ka ino way laakin geey ka hadii farmaajo oo suku dhabay in us lafta garay nus meelo ku qaado sidii liin ku qaadi waxa way maarnay lan kun khayr leh oo kale liin ku qaadi oo us er way boona meeyo digil imir flan qalada si ku gali meel leh raay us qaladaadka un lan kaas galeena ani saxay hadii us er meel soo bi kor marka an way jeelada lahay way buu aha su'aal asaasi seen dhaafay oo eh farmaajo hadii us khayr meel ku qaadi walaa khayr raacsanaay meel ku qaadi farmaajo un ogaan intii us cadow ka inahay koowad wiil bintii us ahay hadii lacala meel lafta gareen us ku qaado khayrina ku qaado diili mirfil lan ki fadaayay oo meel waxa marna sheen dadan xildhibaanadu oo waxa marna meel us ku fadhiyeen oo amkal wasiiradu meel us ku fadhiyeen waxa marna tan saabtu maayeen lan kun la araw khayr un saabtu maayeen hadii us ku qaado kulay buu su'aal asaasi seen dhaafay may seen la nagada korta su'aal ee jawaabta may seen la nagada korta marka way seen la way boodigi li mirflow dadaha hadda way leeyahay waa mursal libax waaye mursalna way boo libax ma aha lan oo la ka geerad la ka shaqaysaday waaye la musuub korontada la ku gooyi waaye la musuub biyoogi la ku jari waaye la musuub idii su deganay walaa ku guuriyay meel oo bas ibe deganay waaye arintu is ka dhawaaqayna libeenima ma way buu aha wal oo farmaajo ku dambayay waaye marka ay libeelni aragnay marka libeel hadii us ay way buu kora balan qaadi weeri hadii aan roobo aan handiina meel raay us kursiga aan ka fadhi wal us ay male roobo us dhaaf way buu arintii way buu khayri yaa dalasi marahay marka weer lahay way buu meelo libeel ma roogo meelo shibeel ma roogo laakin way buu isbeddel ko yidon isbeddelkaas markay kooy oo naga tab farmaajo intii us meelo roogo oo walaa un fadawna nin suubiyo jawaabta marka may nagada korta adoo kaayna lay haaday
مسكان ويبقى صاحب كاينو نغدي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.